waxa lagu qabtay magaalada Vestiros ee dalka Sweden munaasabad aad loo soo agaasimay way isugu yimaadeen shacabka Soomaalida ah ee ka ganacsada shirkada lagu magacaabo Talk Vision oo asalkeeda laga leeyahay dalkaasi Mareykanka xafladan ayaa waxa isku soo dabaridey soona diyaar garaysay Marwo Maria Umar Ali oo degan magaalada Eskilstuna khibrad dheerna u leh ka ganacsiga shirkada Talk Vision waxa sidoo kale goob joog ka ahaa dad iyo kala duwan oo ka kala yimid magaalooyin kala duwan ee dalka Sweden iyo waliba Denmark waxa sidoo kale joogay Maxamed Yasiin oo ah ganacsatadii ugu horeysay kamid ah ee Soomaali ah ee ka ganacsa shirkadda Talk Vision lagu magacaabo ee asalkeeda laga leeyahay dalkaasi Mareykanka oo horeba Maria Umar Ali ayaa dadka ku soo dhaweeyay shirkana furtay aad baan idinkaga mahadcelinayaa ka soo qaybgalkiina wanaagsan waqtigaad noo soo hurteen dhamaanta waxaan ku salaamay salaanta Islaamka magacaygu waa Maria Umar waqtigo nagu yar awgiis intii ka dambeysay waxaan bilaabay inaan aan dhisto tiiman badan oo wada shaqaysano oo wada nolosha wax isla wada raadsano waxaan khabiir ku ahay habka looga shaqeeyo online businesska waxaan 8 sano ka soo shaqeynayay Amway waxaan ka soo shaqeeyay OCN waxaan ka soo shaqeeyay Forever marka tan waxaan ku doortay waa hal mar bixi ma cusboonaysii sanadka bil kasta sanadka expire date ma jiro hadda shaqaysatid aday ku taala hadda shaqaysatid aada shaqeyna time kuguma socdo laakiin qofka laga rabaa waxaan u faraha la galay inuu mira dhalkeeda la yimaado waxaa sidoo kale halkaas ka hadlay dadka iyagu ka ganacsada ee magaalooyin kala duwan ee Denmark waliba ka yimid waxyaabaha ay ka faa'iideen ka waramay shirkada intii ay ku jireen dad badan oo ku soo jirnay oo aadna aan u badnayn aadna aan u yareyn in faa'iidooyin badan aan ka gaarnay alxamdulillaah ma sha Allah tabaarak waxaan ku faraxsanahay maanta inaa imaado waxa kale oo xafladaan nagu casuuntay oo aan aad iyo aad ugu mahadcelinayna walaashin Maria oo iyadana ma sha Allah tabaarak ah gabar aad noogu culus ah en runtii tiimku wuxuu u badnaa markii hore in Soomaali badan way ku jireen in inkastoo ajnabi badan ay nooga soo horeeyeen walaalkeen Maxamed ah soo sahmiyay in gaar ahaan Soomaaliland iyaga naftirkood aad ay ugu badnaad dhinacan koonfurta maadaama anaga aan ka soo galnay waxa la qof qofkiisa keenay in waxaan leeyahay hadii aan garbaha la isqabanin oo ayna fahmin meeshan inay shaqo abuur tahay qof walba een qofka hadii uu midig iyo bidix iyo dad fahmay waxaan in wax ka soo baxayaan aysan dareemaynina hore inaan la soconin aniga ma sha Allah tabaarakallah waxaan hadda ahay leader ma sha Allah waxaan hoggaamiya ma sha Allah dad gaaray ilaa 100 qof amal ah hoggaamiya marka alxamdulillaah wixii loo dulqaato waa la helaa miraheeda ha u maleeyninaha inaa maxay ahayd meeshan wax idin ka soo gaarayaan ama dhibaato lacagta lagu galay waa dogtihiin ama academy ha noqoto ama ha noqoto kambaniga sidaa ku gaari lahayd marka waxaan idin faa'iideynayaa idin kaga faa'iideynayaa Talk Vision kolley wuxuu ku jiraa maxay ahayd Google ku jiraa Google karayn kartaan ayadoo English ah ayadoo af Soomaaliya oo Maxamed leader kaana Maxamed maasha Allah tabaarakallah turjumaayo waxaan leeyahay meel ka fiican Talk Vision marketing waxaa sidoo kale Maxamed Yasiin oo ah dadkii ugu horeeyay shirkadan ganacsigada bilaaba uu warbixin dheer ka siiyay sida ay u shaqeyso iyo hawo kala duwan ee loo galo shirkadan Talk Vision Maxamed Yasiin oo arrimahaasi ka warramayna waxa haladiisi ka mid ahaa shirkadan waxay wada shaqeeyaan Visa weyn wada naqaanaa waa macquul badan kinna shirkada Visa oo dadka aad kala duwan soo saarta waa second large waan u maleynayaa kaarka labaad ee ugu lacagta badan lacaga lagu bixiyo kombanigan marka dadka wuxuu siiyaa kaarka kulli aanan gacanta ku hayo sawirkiisana arkaysaan Jamal Gas MMTV Westeros